زمنكي هوري قبل مركا دونا نيسد قبل دان دين تم قفي عانتاه ما دوكنيسا مش أستوريسا حجابك صاحة محيرتا أخلاق مالي ذاي هذا الوناكسن قف آم صنان بغن مطاهي محالي جيرا هذا قف أدين كيدي محالي جيرا هذا عارنو لقاء مان هلاي مطاحي يه ويقر ساسا الوحو لنشري بلس زمن كان دو مركا محينو كحولونا هدارقنا هاي يو محاوي وحاوي يعني قفتان تيك توك مكا كعسان تا مشيدان تا هاي تمي هذا بيبي هير كمالها نصوم مقلان اوكي هذا وما تمكن انت كسوق في حفلة دمانتا ان شاء الله واحد اللي هذا وما تمكن كل جين سيدي قدر انت اللي او تسمين في الان انه هو دي مادين يوقف ديهم وقرب كانك مغرين لقد كانت سيمي ترو موضوع لك like جيركي موغطه you know okay give it this mahomo like is you know in lawani ubanta idhata okay ulalki halaha la ninka raga hada gabar xulnis mustaqbal ay kala saar iyo shukaansi waxa way allah waxalam ina qofta mustaqbal wada yeelanaysan laakiin mar hada u baahatid gabar ah mustaqbal la yeelatid gabadha si fiican iska qiimeey you know ilmaha awlada hal mar heelkaaga baahayeen waa marka hooyada dooranaysid sax soo marka gabar diinta ku wanaagsan akhlaaq leh reer wanaagsan ka soo jeedo ee xaaladda yeb waagi hore zamankii hore gabadhan raali ma tahay aa ku xulan jirnay dumarka yaani marka gabar u baahantay inaa oo xaas ku noqoto waxa qiimeynay qoftan raali miya sheeko ogaani waad adagta sax laakiin raali inaa taa waxa ka ogaan kartaa qaabka yaani ehelkeeda iyo familkeeda qaabka yaani maxaladha yaani ugu shaqeyso you know gabar gurigeeda ka shaqeysa sax waalidinteeda iyo hooyadeed iyo aabaheed walaalaheed cunta u karisa waagi hore way diibiyaasi u soo dhaamay waad waxa ku jirtaa maxaladha like CCTV camera waa iska fiirno soo qofta qaabkii familka ugu shaqeeyso qoftaas waraaliyo way garsaal u xulan jiray hadda laakiin waxa way arano waxa dhawxita arano even you know how like hadda ninka maanta ma ku gabar doorna he doesn't care about if she's raaliyo danti ismaaha asay waxa u daran waxa quruxdeeda iyo like qaabkii u nikinoos iyo isluxluxitaanka sa u daran hadoo guri markii la imaadana waxa way inay nin waa moota gabar inuu maamulo isku dayaa hey sam simin kartaa no bah maxa gabadha ku xulan jinay kartideeda karti la fiirna hadda amal ma waayay hore gabadhan karti ma leedahay karti macneeda ma taqaan waa yaani gabadha marka guriga keen xaaskayga noqoto gabar shaqeysanayso gurigeeda iyo maxaa la dhahaa iyo nafteeda iyo aniga nafteeda yaani oo yaani maxaa la dhaasi fiican oo ilaalin karto ma tahay you know karti waxa weeyaan hooyo wanaagsan ma noqon kartaa markii ilmo imaadaan ilmo ma barbaarin kartaa ilaa iskuul koobaad caruurta awlaada waxa weeyaan guriga waa macallimada koobaadna waa hooyada karti waa taas yaani gabadhan gurigeeda ma ku filnaan kartaa hadaan aniga maanta inkee safar aado maxaa la xoolaheena yaani nafteeda iyo guriga masuul ma ka noqon kartaa ma si ilaalin kartaa laakiin hadda waxa weeyaan we don't care maanta nin maanta yaani waxyaabaha dumarka lagu xushmo ku jirta unena waxyaabahaas inaad ma la qiimeeyo you know qofku waxa hayo maxaa la dhahaa kuleel iyo qoox adoono guri markii limaad wixii dhan waa halaabay inoo marka hore in la xafiican iska fiiriyo waxa gabar marka xulaneeno xishoodkeeda yaani qoftan gabadhan gabar xishood badan ma tahay sax laakiin hadda we don't care about that waxa way maanta xishood ma qiimeynayno maanta gabadhu ugu saqajansan azay loo raadiyaa been miya yaani runta la isku sheego maanta ragga jiro badankooda ma yaani dhammaan ma wada aha badankooda maanta gabadhu ugu ciyaal suuqsan ugu saqajansan isqaabiso niigiso tiktok meel ka dhex muuqato azay safa loogu jiraa waagi hore taas meesha ka waagi hore waxay ahayd gabadhu ugu xishood ka badan aan isku dagaali jiray waxaan ku xasuusinaynaa inaad like saarto muuqaalkan si saaxiibo badan ay u daawadaan una sheer gari asxaabtaada si aan u helo saaxiib adiga oo kale u wanaagsan aad iyo aad ugu mahadsantahay daawashada muuqaalka.